waxaa maanta halkan u taaganahay oo ka dhaqaaqaya bar ka mid ah baraha loo cayimay bannaanbaxa lagu diidan yahay afgembiga madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku sameeyey dalka 27-kii bisha diseembar 2021. dadkani waxay diidan yihiin oo ay rabaan dareenkooda dastuuriga inay ku cabbiraan, ra'yiga ay ku diidan yihiin afgembigaas iyo habdhaqankii xumaa ee guracnaa ee lagu xayiray ee lagu qabsaday xaruntii golaha wasiirada iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha. Afgembigii lagu qabsaday ayay ka horjeedaan dadkani. dadkan waa dadkii shan sano ka hor dadkani waxay jidadka u soo istaageen inay taageeraan maxamed cabdullaahi farmaajo ay shan sano ka hor u soo istaageen. maantana waxay u taagan yihiin inay habdhaqankiisa guracan iyo doorashada uu diiday afgembiga uu dalka isku dayay inuu ku qabsado, xayiraaddii iyo ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu xoog ku qabsaday, iyo caburinta ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku wado in laga hor yimaado la yidhaahdo maya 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 afgembi maya doorasho ha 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 maxamed cabdullaahi farmaajo hadda afduubku xoog baahsan oo maxamed cabdullaahi farmaajo ku hayo sharciga waddanka. maxamed cabdullaahi farmaajo dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay miduu baabaashay, miduu qabri u diray, miduu tahriibiyey. maxamed cabdullaahi hadduu gar qaadanayo maanta waa la hadlaynaa, hadal bay joogtaa. maxamed cabdullaahi waxaan ku leenahay fillada ka soo bax, shan sano ka hor maanta oo kaleeta dadkii kuu banaanbaxayaan ka mid ahaa. maantana waxaan u banaanbaxayaa inaad fillada ka soo baxdo, sababtoo ah wax sharciya kuma joogtid. heshiiskii 17 September adiga ayaa jebiyey. waan ku ognahay fillada wax shaqaca kama haysid. shaqada keliya oo aad qabatay waa laba soo bax oo aad samaysay. shaqada waxaan ku ognahay ra'iisul wasaare Rooble. Rooble ayaan ku ognahay shaqada. waxaan rabnaa in shaqadaas lagaa guto. waajibka shaqo ay dadkaas gutaan. maxay ahayd toole? ma rabna annaka maxay ahayd toole in doorasho la'aan waddanka ka dhaco. dhalinyaraanahna mustaqbal ha leenahnay. waxaan u harjadayno oo u halgamayno oon banaanbaxaan u soo abaabulnay waxay tahay in aan rabno maxamed cabdullaahi oo qol isku dhiibka inuu na soo gaaro. aniga hadduu isoo gaaro aan kuwa iga dambeeya jaanis u sii siiyo oo isoo gaaro. laakiin haddaa adigii rabto inaad shan sanoo ka bacdi afduub aan ugu haysato annaka afduub dooni mayno dooni mayno. ra'iisul wasaaraha la hadlayaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlayaa. ra'iisul wasaare garbahaadaa la joogaa. dadka muqdisho badankood waa ku taageersan yihiin. waxaan sugaynaa doorasho. waddankaas waxa lagu badbaadin karo waa doorasho. doorasho xor iyo xalaal ahaan raadinaynaa. doorashada aan sugaynay oo hore aan uga niyad jabsanayn oo ah qof dooran inaan sugno, qof dooran inaan sugno, haddana ayadi in la sii curyaamiyo. ra'iisul wasaare ma aqbali karno. ra'iisul wasaare taariikh baa qormayso. ra'iisul wasaare taariikh baa qormayso. ra'iisul wasaare qabowga iska dhaaf. ra'iisul wasaare qabowga iska dhaaf. waxaa la marayaa in adigii xafiiskaada shaqada taangi lagu horjarto, wiil yar uu taangi ku horjarto, saxna ma ahan ra'iisul wasaare. sax ma ahan ra'iisul wasaare. sax ma ahan ra'iisul wasaare. ra'iisul wasaare dadkan ayagoo Itoobiyaan intaasoo kun ah ay joogaan ayay banaanka soo istaagi jireen. banaanka iyo qoraxda waxaan u taaganahay, noo soo istaagana maadan dhihin. waxa waaye inaan muujino inaan lagu afduubi karin. ra'iisul wasaare dhiig isku yaal. farmaajo dhinac iiga baxde. farmaajo waa in caalamka iyo wuxuu wax ka maqlo fillada laga soo saaro. farmaajo fillada ka soo bax. allahu akbar allahu akbar allahu akbar. ummadda Soomaaliyeed waxaa ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay isku soo hanuuniyo, isjeclaysiiyo. ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha xilli muddo xileedkiisu dhammaa inuu ilaahay xaqa tuso.
oo uu soo umadeena hawiye daaro iskaga kaaya dirin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka nabadaanahay waa wada shaqaysanaa waa isisir naqaanaa inaysa annaga soomaaliya isku kaayo goyl hawiye daarood inaysa iskaga kaayo dirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ummadda soomaaliyeed waxaa ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay isku soo hanuuniyo isjeclaysiiyo ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha muddexileedkiisu dhammaa inuu ilaahay xaqa tuso oo uusan ummaddeenna hawiye daaro iskaga kaayo dirin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka waxaan ka rabnaa inaysan dadkeenna isku gubaabin caalamka nabadaanahay waa wada shaqaysanaa waa isisir naqaanaa inaysa annaga soomaaliya isku kaayo goyl hawiye daarood inaysa iskaga kaayo dirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha allahu akbar.